ciidanka booliiska gobolka daadmir ayaa burburiyey khamri aad u tiro badan ay ku soo qabteen howlgallo ballaadhan oo ay ka sameeyeen gobolka daadmireed khamrigan oo dhammaa 129 quraaradood oo khamri ah waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey howlgalkii ay khamrigan ku soo qabteen ciidanka booliiska gobolka daadmireed taliyaha qaybta booliiska gobolka daadmireed yaasiin maxamuud cabdilaahi florin waxa iyaguna halkaasi uga mahadceliyey ciidanka booliiska gobolka daadmireed barasaabka gobolka daadmireed maxamed diiriya xaydaljir iyo sudwaa wasaaradda diinta iyo cuqaafta ee gobolka daadmireed sheekh rashiid sheekh cabdilaahi waxaan halkan joognaa goob aanu ku fulinayno muxuu ahaa oo lagu jajabinayo khamri la soo qabtay oo ciidanka biliiska ee gobolka daadmireed ay soo qabteen howlgallo ballaaran oo ay ka wadeen gobolka muddo habeenadii dambe ahaa habeenadii dambe ay ka wadeen ayay ku soo qabteen 8 kartoon oo midkiiba ku jirta 24 isugeynta maanta halkan aanu ku burburinaynaa maxkamaddu ay ku xukuntay waxa weeyaan 129 waxaana loo soo qabtay eedaysane maxamed cabdi cilmi ayaa lagu soo qabtay iyo gaari seerfa isagoo ka keenay dalka Itoobiya ganacsi ahaan ugu waday muxuu ahaayeen Soomaaliland si loogu fasaadiyo bulshada waxa mahad gaar ah ciidankii biliiska ee habeenada ka howlgalay ee soo qabtay gobolka daadmareen guud ahaan qaybta biliiska gobolka daadmareen waxa kaloo aan u mahad celinayaa muxuu ahaayeen gudoomiyaha gobolka daadmareen oo isaguna hawsha habeenkan halka ka wada wadnay waxa weeyaan arintan ee kulli si hawl yar kuma imanin heegan booliska maxaa ku dhahday gobolka ay galeen gaar ahaan taliyaha qaybta iyo ciidankiisa oo hadii jiraali heegan ah oo arimahan iyo mukhaadaraadka iyo dhaqan xumada dhamaan u heegana ay galeen ayaa runtii sababta ay ahayd gudoomiyaha gobolka oo isaguna hadii jiraali waxa soo noogu oday ah dhamaan gudiga wanaag faristi iyo xumaan reebista oo iskaashaday ayaa hawshan sababtooda Ilaahay ku soo fududeeyay waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa Allah subhanahu wa ta'ala Allaha naga soo qabtay mukhaadaraadka ummadda islaamka ah lagu fasahaadinayay ee lagu xumeynayay waxaan halkan ugu mahadnaqayaa taliyaha qaybta biliiska taliyaha saldhigga oodweyne taliyaha degmada Xaaji Saalax taliyaha Khaatumo rugta jeeyan laaye oo isu kaashaday sidii ay u soo qaban lahaayeen mukhaadaraadkan 129 ka dhala ah aynu ku burburin halkan iyo cidii weetay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna waxaana weeyaan waxaan aan la ilaawi karin habeenkii hawshaas socotay heeganka ballaadhan uu galay taliyaha qaybtu ee marna rugta jeeyan laaye laadayey marna Xaaji Saalax laadayey marna Khaatumo laadayey marna qolada halka joogtay laadayey ee xadko dhan uu heegan ka dhigay aad baan ugu mahadnaqayna waana waxa weeyaan wax uu dadaalka badan loo geeyey dadkeeni wax lagu baabiinayo oo la geyn lahaa 129 ka dhalo aynu imika gubayno hadday burcadda ilaahayd iyo inta ood weyna timaadaba waxa weeye inta umad baabiin lahayd ama fasaadin lahayd ama caruurta beerka googoyn lahayd ama mataqaana dalkeena fasaad iyo dambi iyo dil gaarsiin lahayd yaa ilaahay baa og waxa aan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baalinka soo jeedinayaa haddaanu nahay maamulkii gobolka iyo kii degmada iyo golaha deegaanka taliya inaanu si toosa idinla shaqeynaa baanu diyaar u nahay waxa isaguna halkaasi warbaahinta uga arkiyay xukunkii lagu fuliyay eedaysanihii lagu soo qabtay khamrigaasi garsoore Imaan Batoon halkan maanta waxaanu ka yeedhinaynaa xukun ka dhacay maxkamadda gobol degmo Oodweyne kaasoo lagu xukumay eedaysane Maxamed Cabdi Cilmi 24 jir ah iyo Yusuf Cabdi kaasoo lagu xukumay 5 sano oo xadhig ah gaariga uu leeyahay falka lagu galay lamba 53146 waxa isagana lagu xukumay 220 qiimaha gaariga marka la qiimeeyo xukunkan wuxuu dhacay maanta 30/8/2022 waxa furan rafaan 30 xaliga waxa laga bilaabaya maalintii la soo xiray waa 28/8/2022 qamrigana waa la burburinayaa 8 kartoon kuwa min 24 xabo ku jiraan 129 xabo wa maxamed axmed cabdi maxamed joker telefishinka caalamiga ee saab magaalada Oodweyne hadal
هدل او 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 هدل استعمال شبكة جوجل بلارن جيجي سوماليلاند.